dood ilmiyeed ku saabsan wadaniyadda iyo weliba walaaltinimada ayaa waliba ay ku dhiiday magaalada gaalkacyo suusa faahfaahinta warkuusanaynkafiinayo faysal wadani. dood cilmiyeed ayaa lagu qabtay magaalada gaalkacyo xarunta gobolka madag. dood cilmiyeedkani ayaa waxa uu ku saabsanaa wadaniyadda iyo walaaltinimada waxa ay tahay. dood cilmiyeedkani ayaa waxaa soo qabanqaabisay madasha isdhexgalka dhallinyarada gobolka mudug. dood cilmiyeedkani ayaa waxaa ka soo qayb galay dhallinyarada qeybaheeda kala duwan ee magaalada gaalkacyo iyo aqoonyahanna. ugu horreyntii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamul goboleedka galmudug xasan maxamuud heel oo ah aqoonyahanada soomaaliyeed, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa madasha dhallinyarada sirkibaadka bulshada iyo nabadda. waa arrin muhiima. dugsiyada halkan ka muuqda waa dad dhallinyara, dhallinyaraduna waxaa la yidhaha soomaaliya boqol 75 markaana waa lagama maarmaan. ayada ayaa maxay adaa ku nool, adaa la rabaa wadaniyadda. qofka markuu yahay qof wadaniya dhinac kalena munaasabadda inta ay socotay ayaa waxaa sidoo kale goobta ay ka hadashay wasiiradii hore ee arrimaha qoyska maamul goboleedka Puntland Marwo Caashe Geelle, ana hadaladeeda ka mid ahaa marka ugu horeysa waxaa madaxaa ku soo dhacaya waxaa weeyaan walaalnimo, isku dulqaadasho, is-ilaalin, isu naxariisasho, dad aan yacni kala go-aynin oo wax walba dhiigga isku huro oo walaalkaayo meel yaalo oo ama wax lagu samaynayo aadan isha ka fiirsan karne baa markaa madaxaa ku soo dhacaysa. waxaa madaxaa ku soo dhacaysa waxaa weeyaan inaysan walaaltinimadu ahayn wax xaalad markaasita looga gudbo, laakiin walaaltinimadu ay tahay wax qalbigaaga ku jira oo aadan marnaba ka tegi karin. munaasabadda ayaa waxaa soo xiray guddoomiyaha madasha isdhexgalka dhallinyarada gobolka mudug. weyn ayay noo tahay inaan halkan caawisa isugu nimaano, annagoo ka hadlayna ama ka doodayna nabadeeda iyo horumarkeeda. runtii in muddo ah ayaan jeclayn inaan brogaamada noocaas aanu qabano bulshada. sida halkan kaga muuqata waxaa brograamkan caawin soo qabanqaabiyay madasha nabadda isdhexgalka dhallinyarada gobolka mudug oo ah madal muddo 2 sano gobolka ka shaqaynaysay nabadda isdhexgalka bulshada, ka shaqaynaysay sidii ummadda walaalnimada iyo wajirkeeda loo xoojin lahaa. Faysal Wadani, Telefishinka Caalamiga Koonfur Galbeed.